waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa teetalka ama magaca gobolka Gabeley ninkii ugu sareeyay ugu saameynta badnaa oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu ku soo biiro saxaafay muxuu ahaayay xisbigii aan markii hore kaliya ku ahayn ee Axmed Shukri iyo niman badan madiga ku ahaayeen ayaa maanta mataano badan yeeshay garbo badan oo ku duulay yeeshay waxaanu leenahay gobolkii Gabeley oo ka baxay qabyaaladii anaga oo leeg gabaygii Cabdullaahi Sultaan timaade ee awoogii Allah u naxariistay tuksi male qabyaaladii waxay dumisay mooyaane waxaanu nuulaynahay in aad erkeen ama aad erkeen Muusabiixi toddoba sano inuu daawanayay muxaan ku dhaadayay albankiisa shan sano hal la daawado Cabdiraxmaan Ciiray albankiisa hal la daawado hal lagu soo dhaweeyo gobolku uu ilbaxay waa isbeddel baa la doonayaa waxyaabo badan baa la tabayaa haddii markii hore laynagu qalday qabyaaladii iyo waxaan jirin waxaanu leenahay qabyaalada ha laga baxo gobolka Gabeley wuxuu diyaar u yahay inuu soo dhaweeyo maxaan ku dhahay xisbigii markii hore gamca maran kala baxay degmada ee gobolka Gabeley ee ku guuleysanin doorashadii hore sanadka inuu ku guuleystaan ku rajaynaa hadii idamka Ilaahay qoro waxaanu leenahay maanta roobkaasi xalay buu bilaabmay maantana awriir baa lagu horshaahaynaya wuxuu maydhayaa kulmiye raadkii kululaa iyo rafaadku nala maray ilaa daraad wuxuu quursaday degmadayda Arabsi uu quursaday waxaa la kiciyay habeen hore shacabka la kiciyay degmada Arabsi oo degan mikrofoon baa lala dhexmaray sidii ololihii inuu bilaabmay oo kale anigu runtii waan ka nahay waayo maan moodaynin ilaa ololuhu bilaabmo oo commissionku ku dhawaaqo in mikrofoon la wareejin karo maanaan wareejin kari waa in anagu maanta astaantana maanaan qaadan kari waa ine waxaanu dhowraynaa dastuurka qarankaanu dhowraynaa waxaanu dhowraynaa commissionkaanu dhowraynaa maanaan garan waayin laakiin waanu diyaar garoobaynaa tay qaadaanba waa lala qaadi doonaa waxaanu leenahay maanta martida sharafta leh ee gobolka Gabeley intaanu inoo iman Cabdiraxmaan Ciiro innaka noqonayna beerta nin kale baa gufida ka saara degmada Gabeley gobolka Gabeley innaga gufida ka saareyna innaga degayna innaga ka shaqeynayna meesha oo uu leeyahay buu imanaya Cabdiraxmaan waana ku soo dhaweynayaa degmadiisa gobolkiisa degmada cagaaran waxaanan aad iyo aad u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar koobaadba abtigayga igu qaaliga ah maxamed cabdillaahi oon leehay waa degmadaadii ku soo dhawow axmed shukri waa degmadaadii ku soo dhawow maalin iyo habeen waa magaaladaadii magaalada waxaanu doonaynaa inaad timaado oo cadowgaad ka ilmaysiisaan sida annaka oo kale masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxamed waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxamed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121